odhan jireen nicmaa fadhida nicmaa ceegaagta waa iska ceegaagta xaqiiqada waa kaa dhulka ilaahay dadka siiyo dhan bay ceegaagta laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fakerayaan iyo siday wax u maamulanayaan waxa qaldani waa kaa walidalik aan tusaale yar koobgan idin siiyo bulotinada dawladdu soo saarto maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii waa bulotin dawladdu ay faafisay wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah waxaan aad ula yaabo waxa ka mid ah waxa ku qoran digaagaynu soo dhoofsannay chicken meat 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413 oo kiilo iyo hilib digaaga 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litir oo caana ah 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo darsin oo beeda beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd 87 January mid bay ahayd ayaan Djibouti tegey dabeetana waxaan arkay Djibouti oo naalada waa beedka Yemen iyo Faransiiska laga keeno markaasaan aad u yaabay waddankan dhan beedkii uu cunay lahaa laga keenayo dabadda haddana maalin dambe tareenkii xumaaday Itoobiya ka iman jiray arbacadu tareen xawaashka la yiraahdaa iman jirayo khudaarta wax lagu karsado dhan waxay dhahan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka saddex baa iraga sii dambeeyay iyana baqtiyay waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi saddexdaas ay naga sii dambeeya marka la eego investmentka level of investmentka approximately waddanka 180aad baynu nahay waddanka 180aad that means 197 waddan baa inaga horeeya runtii ihsaayaadkan ama dawladdu soo saartay ama World Bank soo saaray ama waxa kale soo saaray wax la akhri karaba ma Soomaalida kalena waa isku wada nooc isma dhaanto Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qori agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980 intuu ahaa si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo sistaan nooca ku saabsan Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsano maalan boqolkiiba 8.8 waa tobacco cigar halka waxaynu mishiin soo iibsano dhan tobacco-daynu iibsanaaba ka badan xataa sokortaynu iibsano tobacco-daynu iibsanaaba ka badan saama filaysa Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxa ka badan tobacco-da la keeno sokorta la keena waa 6.44% bay leeyihiin laakiin tobacco-da la keena waa 8.82% waxa waddanku soo dejiyo waa ITC 2018 waxay soo saartay ayaha la xibba iyadoo dunidu loolanka ku jiro inaan halkaa joogno ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahay nimankii dunida beejka madow shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa gaajaduna waa la badan doontaa baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana boqolkiiba 50 2030 gan dhow boqolkiiba 50 baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna cunnada bini'aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa sida aynu sheegnay waaxid min kulli thalathana suu taqdiya buka caban doonaa reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool boqolkiiba 70 reer magaal bay soo noqon doonaan that means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa magaalada la iman doonaa kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogto markaa way ka sii faal xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan haddaba haddii mashaakilkaasi jiro kow mashaakilkan waxay leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay waa mashaakil cultural ah oo dadaan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin naqsil intaaj wax soo saarkooda aad u yaryahay intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan marka dambana aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn
سلوكيات كيفية الاستهلاك وقلدن يهي ودب لكن دب تملق بحكرة ها الأستاذ عز الدين عمر بروفيسور كاميدا بروفيسور رضا لقى وحيابها كان الدراسات الاستراتيجية والمستقبلية أي وحوليه هي تعبير كانوا فيرسو زيادة الإنتاج عبادة وتغيير نمط الاستهلاك الزهد ومحاربة معوقات الإنتاج حسبة وردم الهوى بين الأغنياء والفقراء التطور وهذا لا يقوي عليه إلا منهج مقتبس من النور الإلهي ولا وحصوصار كله كردية وعبادة beeraha kani waxaa la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahay waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin waxyaabaha intaajka is-hortaagaya mucawaqaadka ku ah obstacleska ku ah la dagaalankooduna waa xisbadii diintu ay ka warramaysay faqarada iyo kuwa wax haysta waxa u dhaxeeya in la soo yareeyana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo wax bixin iyo takaaful ku salaysan waxaana ma samayn kara buu yidhi manhajka alloo la qaata mooyaane waa khabiir ninkani ka mid ah khubarada waaweyn ee brofesorada waxaan dhigaa laakiin wuxuu leeyahay systemka qudhe waxaan wada dabooli karaa waa system islaamiya laakiin systemka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay salaad badan tukataan nacam haddaad ilaahay xoog u baridaan ilaahay waa idin arsaaqaya laakiin dee ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan beriiskaa soo daadanaya kuma taallo qur-aanka kuma taallo ee wuxuu u baahan yahay adawaatul intaajkeenna inaynu wax ka bedello dadku siduu u fakarayay qaab nololeedka in wax laga bedelo wax soo saar ummad leh inaynu noqonno taasi waxay u baahan tahay buu leeyahay kow in la helo markas cilmiya oo daraasaad al-amni al-ghidaa'i baaritaan ku sameeya innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan tahay jaamacadkeena maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh dee sheega business management maxaa businessaynaysaa gaaja u waqtiyaysaa yani inay wax soo saar la xoojiyo waa mid ka labaadna waa qadiyatu takhtiit buu leeyahay mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan iyo bulsho weyntu inay yeelato khita mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen inaga khitadeenna waa maxay waa hay-aadku dunida hana soo gaadhaan iyo socaynkaa ma aha dowladdu NGO-yada ha ogolaato NGO-yo badan ha la keenay war waxaas dadka sii gaajaysiiyaa beled ku dhergay lama sheegin qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergay lama hayo faqrun baa la sii qaadaa waa kuwa afartii neef adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u ageeray yidhi waxba laydinku siinaya gaajaday beeraan walidaalika waa axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay sinaacat uljuuc buu qoray midi buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda sida gaajada dunida loo abuuro ka warramaya iyaga maagi mayno dee waxaynu leenahay lama sitaane waxoodii bay sitaan soo maaha hadda qaar baa yidhaahdaa waynagu dulcunaya muxuu ku dulcunaya in adeerkii muu ka soo qaatay waxoodii bay sitaane waxaad uga hadleeday ma siito waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu inagu wax la soo baxno nin baa wax soo qaato cunaya war maaha waxaynu u baahannahay waa maxay waa inaynu inagu keenna kan wax kala soo baxno inaynu takhtiid samaynaa baynu u baahannahay haddaa daraaso kooban lagu sameeyo fii suurati yuusuf qisatu nabiyullaahi yuusuf waa min axsani alqisasi fi lqur'aan waa qiso runtii adab leh oo cilmi leh oo akhlaaq leh oo bulsho leh oo fan kastoo cilmiyoo laga warramo ka warramaysa qisadaasi nebi yuusuf waxaa ka mid ah riyadii ugu dambeeyey oo xabsiga ka soo saartay riyadii ugu dambeysay oo xabsiga kaga soo baxay yuusufa ayuha sidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون إلا يلقى قاري وفيه يعصرون قصة إلهي وحكا ورميا تخطيط يودجيي نبي الله يوسف عناصر التخطيط الاستراتيجي الغذائي دمان تدبي لهيد بيلي أو حكا ورميا سيدا وحلوك كيديو عناد الله كيتصده إيو إنتاجك
sida loo fiicnaysiiyo iyo istihlaaga sida loo tarshiidiyo ayuu ka warramaysaa. qisada waxay ka warramaysaa 7 sannadood in wax la beerto markuu fasiray oo si fiican wax loo beero dhulka. waxay ka warramaysaa wixii la beertay sidii aanay u baaba'een loo kaydin lahaa ee kayd uu geli lahaa. waxay ka warramaysaa waxa la cunayo istihlaaga sida loo tarshiidin lahaa si xun loogu falaadeen. innaga marka caanuu bataanna waa la qubi jiray, marka jiilaalkana waa la gaajoon jiray. sax ka ma ahay? yani waa dad wixii ay soo saareen kaydsan kari waayey, farsamo garan waayey ay u kaydiyaan. yani caanaha geela haddii halkaa la iska dhigo oo ay karuuraan oo markay karuur dhaafaan kolba biyuhu laga shubo oo faarkoo qura la reebo, faarku waa canaboodhe, dabeetana way wadhaan carabtiiyo way engejiyaan. aqadkay sheegaan waa kaa. yani geeleenna caadiga ee la daadinayay haddii inta halkaa la dhigo uu karuuro kolba biyaha un laga daadiyo, karuurka soo hadha la faarka fuudka iyo faarka soo hadha la wado oo la engejiyo, dabeetana haamaa lagu cabaysto canaboodhu noqon lahaa, hadhow biyuunbaa lagu dari lahaa. laakiin dadku haddii aqoontu ay baabaha noqoto, documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman carbeed caana ka maalayaan. weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. yani bini aadamku aqoontiisa dheeriye bini aadamka. sida awgeed nabiyullaahi yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaagkaasi sidii loo irshaadin lahaa ee si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. alamni alghadaa'i markaa waa qadiyad la maamuli karo. runtii wax badan oo aan soo qoray waa hayaa, laakiin wakhtigu salaaddii waa gaadhay. waxaan rabaa inaan war ku soo koobo. dunidu loolan bay ku jiraan. loolanka ay ku jirto duniduna say u noolaan lahayn bay u noolamayaan. bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. waxaynu u baahannahay bulsho ahaan kaljarkeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar inaynu wax ka bedello. wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuto daruurigii kale dhaaf, waxaas waxay soo dhoofsadaan la soo degaan, waa ceeb runtii. maha wax laga warrami karo. waan iska dhaafay wixii ku saabsanaa ixsaa'iyaadkii vegetableska iyo waxa kan ku saabsanaa ee dawladdu soo saartay oo iska daayay. waayo waa ceeb ummad wax haysato baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabadaanu ka keenaynaa. xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo. waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynay in dabad laga keeno. waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno. daqiiq cad iyo bariis iyo baasto saddexduba sumtooda ay ka badantay waxtarkooda, caafimaad lahayn. wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo maxaa la yidhahdaa digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. haddaynu soo saarnana dee farsamaynaan u garanayn. xataa bariiska waa layna baray saa loo isku dhex kariskareeyo. wax cunay weligiin ma leediin garow isku dhex karisaa? dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariyey maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto. laakiin waynan garanaynin. innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. biyo kululun baynu wax ku ridanaa soo maaha. hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey. waayo waa qondaro. yani soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadooda ka mida bay yidhaahdaan. waa min afqari innaas. kijadooda ay faqiirtay maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin. waayo cidna wax lama barin. marka ayuha alxiba, innaga gaaja inama haysee farsamo xumaa ina haysa aan dib u fakarno. wasala allahuma calaa muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.